السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي نوعين سلامي سواح وناكسن سو دوادا بساكم حانو ولا فيس كريم وقرقا دا اكو سميسين يسيد وحاكو دا هاي وحيا بدن اكي جمال بيسيد كريم كان قرقا دا اكو سميسين دبيع واي وحوكا كوبين هلا بشي لوان دكر ايو كونفلور أما نشا ورانغو ورانغو أوكي لو هذا الشيء كلي أيوك كوبين هاي قابك أسمي سنايو أي أسمي سني سوا قابك وجو سهلا دور قابوض على أسمي يا لكن قابك محوكا سعيدة يا إني سن وجي كارق دقين أما وجي كتوين ما دابا لوانت وجي إيطوتو يعني مقارك ميلو البول لوانت لمريو ويتوبتها مركا si sahlan wajiga amarka ma sidoo kale ay kaaga fuqaysa waana si aan ku dareemaysid xoogaa nafis marka qaabkan u sameeyso in biyama wardiya soo qaatay qaada yar wax yar oo lubanta ku shubay meela dhigeysa wa daboolaysa wa qasaysa yani habeenki oo kalaan saas ama u sameysanaysa subixii waa isticmaal kartaa laakiin aniga laba habeen ila maalin biyaha la taalay أنا waxa jecla inay afartan istay saacado kala bi iyo la taala jecelahay si bi fi aan ay ugu dhasho sab biyahaas ay iga soo baxay ma u jeeda biyahaas bi oo yani bi bi ahmaaha oo dagdaga yani dagdag amal bukaas waxa waa luwaanta way dagdagtaa sama marka waa iska miir waa ka saa quruur xii luwaanta waa taasa bi aan ka baxsaday oo aan dhacaan ka saa bisa la garaba dhacaan ka saa waxaad ku qasaysaa nashadi ama warangari labada marka isku qastid dabka la aadi dabka marka toos u masaarin waxa soo qaatay taabo ayaa biyo ku shubay kadib baaquligii ah ku qasaayay oo igu jirta kareemka aad dul saar waa walaaqaysa waa walaaqaysa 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 oo adkaana waxa yar marka uu aad 10 daqiiqo ku heenaysa bliis 10 daqiiqo aad ku heysaa kor taagnaane waana walaaqaysa ma ka tagaysid ma fahantay biyahaas karkarka ee bixinaya ee kululaanayaana waxa la rabaa in oo kareemka yani aku karisid yani luwanta aku karisid dabkana ha dheereenin iska gaabi xoga meel laxaad geeso hada ka saa xoga bibi waaye marka soo kariyana waa arki doonta kareem camal oo noqon amko kareem camal ku noqdo yar adkaada 10 daqiiqo kala karineysa den dabka waa ka dijinin fan so radio ku yahay caaga ku shubaneysa laakin kareemkan qaabka marka u sameysatid ina fridgeysatid qasab waa waaye wuu halaabay maalin ka badan haddaad meel fridge aad dhigin oo ka halaaba maxaa yeelay dab uu maray marka wax walba dab marana waxa waaye hadii aan la gelinin meel qaboob ah xogaa yara wax halaaba sama waxa sameeyay frigeerka wax iska gashanaysa qaybta hoose iska gashanay qudaarta ah isbuuc hadda inta sameeyo kaleeto wiigo kala amarsan karta isbuuc kale amarsan karta maalin dhaaf oo amarsan karta isbuuc loo mara amarsan karta saddex mara amarsan karta waxa aratid fahant maalin kasta isbuuc ciid xitaa waa amarsan karta saad doontida amar sanaysa in hadoo frinjeerku oolin ama frijku oolin waxa sameeyne wax yar oo kugu filana sameysane soo inta wajiga marsatid wixii ka soo haro gacmaha iyo markino marbane gacmaha meelaha duubka gagala iyo soo samlaag dadka meelaha daad ugu soo degdegto qoorto kale gacmaha kale meelaha soo kale to ku qurxinaysa waa marinaysa maqaarkan qurux oo kaaga dhiga anti aging hooyadeed iyo aabaheed ma aragtay kareemka hadda sameysatid anti aging waa infanta waa midka kali oo la hubo oo dumar badan ay isku qurxiyaan soo adiga marka inaa serum oo anti aging waxyaabas aradi lahayd alaabtaana sameysanaysa kareemkan wajigaada waxa ku dhawaa ku taaga 40 sano hadee qofki jiro oo marsado 20 sano laag fiskeeda deep face hadaa rabtid alaabtaana isku ogaanaysa gacmo kala duub hadoo ka gale lugaha kala duub ka gale waa marsanaysa qoorto kale dad baa dhahaa yani duub qof kala qof weyn wax dad yar yar oo waxa jirto da'dooda ka weyn soo marka alaabtan isku qorxi nidaamkaasna u sameeyso waxa u maleeyna in hadda aad iyo aad ifanteen xataa haaraha nabraha madmad in madmadoo kala yani nabraha madmadooga oo keenaan oo kaleeto in haaraha wajiga qeyraada saaran wajiga hadoo duuduub ku jira iyo tuutubka waxaas oo dhan u fiican waa ku salaamaya hadda igu cusubta ku soo dhaweynaya ciwaanka fulowide salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu bye bye